dhoobo waa oo unku ku dhaqanong sameysano in ka badan todo wasan ayay ku howlan tahay sameynta bujikooyinka cunada lagu karsado waxa ay ka sameysaa dhoobo iyo ashiya kale oo lagu lamaaniyo sameynta bujikooyinka idan oonsiga iyo waxyaabaha la halmaana tuulada diilaa baan ka imid dhoobo waa oo unku ku dhaqanong sameysano saacaddan buriga johor oo sabdi tahay aan soo galnay magaalada johor dhoobadii aan soo qaadani ijaaraan kusoo qaadani kuwaasaan naqafa ka dayo haynaay xabadii afartii shan saasaan ku gadanay haa jiliyaa la caddeeha dhoobada jiliyaa lagu daraa markaas aala sameeha walaxaa duurta laga jirina haddana ayaa lagu gaduudinaa qoryaa la soo daldala coosaa la saaraa waxaasaan arsaqa dhigan oo haynaa waa noo socdaa marmar dhaaxaa nool yimaad marna mala imaanaa saas leebaa ka dhac ka deg waa dherigan waxaan ku dhex jiray todoba sano cidihii idhali baan kasoo gaaray farsamooyinka jikooyinka waa mid ka mid ah farsamooyinka qadiimiga ah ee dalkeenna waxaana lagu farsameeyaa jikooyinka deegaano badan oo dalka ah inkastoo oo ay kala duwan yihiin habka loo farsameeyo zikriya cusmaan cabdisaki soomaali warbaahinta city jawhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad sabskribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya